كولومبوس maanta waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaanka Mursal Maxamed Khalif oo kamid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed xildhibaanka ayaa dhowrkii cishee la soo dhaafay Mareykanka ku sugnaa maanta uu Kolombo soo gaareena jaaliyada ayaa ku soo dhaweeyay magaalada Kolombos Ohio xildhibaanka ayaa uga mahadceliyay soo dhaweyntooda garoonka diyaaradaha oo aqoonyahan garacsato iyo waliba dhalinyaro ay ku soo dhaweeyeen ana waxa la filayaa caawa inuu la hadli doono jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio isagoo ka warbixin doona xaaladda dalka Soomaaliya gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo matalayna waxa la filayaa inuu uga warbixin doono xaaladda gobolada Jubbooyinka ana soo dhaweyntii garoonka diyaaradaha loogu sameeyay xildhibaankana waxay u dhacday sidatan honorable member of the Republic, Federal Republic of Somalia Parliament, a good friend of mine, my representative, welcome to Columbus. We're absolutely honored to have you here. Aad baan ugu faraxsanahay mudanaha walaalkeen Mursal Khalif, xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaankeeda noogu matalaya. aan saaxiib gaar ahna nahay inaan ku soo dhaweeyno Columbus aan aad baan ugu faraxsanahay waanan halkan u nimid inaan ku qaabilo airport-ka waxaan rajaynayaa booqashadan in bulshada Soomaaliyeed jaaliyada Soomaaliyeed ee Columbus joogta uu la wadaagi doono warmurtiyeed iyo xog aad u muhiimsan aad baan ugu faraxsanahay xurmo iyo sharaf weyn bay noo tahay inaan ku soo dhaweeyno Columbus walaal ku soo dhawo Columbus welcome to Columbus marka insha Allah ta'ala waa hadal badan si oran maayo soo dhawow anagoo ku hadlayna magaca anaga inta naga baan magacoodaba ku soo dhawow magaalada Columbus anti sharaf bay noo tahay bulshada yadoo ee Columbus inaannu soo dhaweyno walaalkeen xildhibaan Dr. Mursal run ahaantii Dr. Mursal taladiisuna waa badan yihiin laakiin waxa sida goonida aniga aan ugu xusi kara waxay tahay inuu yahay siyaasi aqoonyahan xogaal u ah not only arrimaha Soomaaliya geeska Afrika oo keliya haddana the same time dunida oo idil marka waxaan aaminsanahay inay annagana sharaf noo tahay inaannu galabta halkan ku soo dhaweyno bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus ku noolna xiiso badan bay u qabaan inay dhageystaan haddii la yiraahdo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta hore waxaan kaga soo shaqeynay adduunka daafihiisa kale inaan halkan maanta u noogu yimaado oo aan u nala wadaago xogta waddankii iyo xogta adduunka iyo Soomaaliya hawlaheeda si u socdaan marka aad baan ku soo dhaweynay aad baan u faraxsanahay inaad noo timaada soo dhawo waqtigiina waa ogahay xilli waliba hawadu kulushahayo dadku ay guryahooda ku nasanayaan fasaxna lagu kala jiro ayaad maanta xaggan soo aadeen oo igu timaadeen soo dhaweyntayda haddii Ilaahay idmo labada cisho saddexda cisho soo socota waan idinla joogi doonaa waa kala war qaadan doonaa si jamac ah iyo si keli keli ahba waanu soo wareysan doonaa anigu waxa iigu dambeysay magaaladan Columbus 12 sano ka hor 2011kii oo anoo ariga Mareykanka beriga degan aan booqasho ku imid in booqashada hadda igu soo xigta ay tahay mid bulshadeeda aanu xildhibaankoodii dalka Soomaaliya federaalka ku matalayay aan ugu imaado sharaf weyn bay ii tahay kal iyo laabna waa idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntan diiran wixii kaloo war ah waanu kala qaadan doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socda